تيم لوفتان هو مدنه كاترسان بارلمان كا انغريسكا ايا وحا وشيغي ان لغو حيدي دالك جمهوريه دا جبوتي مركي دمان لغا مسافوريه دالكاسي isagoo arintaas ku eedeeyay inay ka dambeysay dawladda Shiinaha oo hore u dhaleecay moogu jeediyay xildhibaanka wareysi uu siiyay wargeyska Daily Telegraph ee ka soo baxa dalka Ingiriiska isla markaasina warkiisa ay baahiyeen warbaahinta boqortooyada midowday ee Ingiriiska iyo ta caalamkuba ayaa waxa uu sheegay 8 bishan April 2024 safar uu ku tagay dalka Djibouti waxana uu sheegay in lagu qabtay gagida diyaaradaha loona diiday inuu gudaha u galo dalkaasi waxa uu xildhibaanku sheegay in muddo 7 saacadood uu ku xidhnaa Djibouti isla markaasina uu kulan kooban kula qaatay danjiraha Ingiriiska u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Djibouti garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ay Djibouti isagoo xusay sidoo kale dhacdadani uu la kulmay uu gudbiyay Andrew Mitchell oo ah wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda ee Ingiriiska xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa warqad arintaas la xiriirta waxa uu gudbiyay safiirka Djibouti u fadhiya dalka Ingiriiska oo lagu wargariyay falkaasi lagu la kacay xildhibaanka tirsan baarlamaanka Ingiriiska dawladda Shiinaha ayaa xildhibaankan iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska waxay sanadkii 2022 ku soo rogtay xayiraado iyo cunaqabateyn kala duwan kadib markii si joogto ah ay u dhaliileen nidaamka xuquuqda aadamaha ee dalkaasi waxana xildhibaankan uu sheegay in xarigiisa iyo falka Djibouti lagaga masaafuriyay oo arintaasi la xiriiro dawladda Shiinaha ayaa eedaynta xildhibaanka beenisa iyadoo ku tilmaantay mid aan sal iyo raad toona lahayn balse warbaahinta Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in xiriir xoogan oo dhinaca iskaashiga iyo maalgashiga ay u dhaxeeyo dalalka Djibouti iyo Shiinaha xildhibaankani ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa 5 bishan April booqasho ku yimid magaalada Hargeysa waxana uu ka mid yahay mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ee taageera qadiyada madaxbanaanida Soomaaliland Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeeg internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudbanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121